وإنها جوجسان وحلالي وحي حسرت كيني كرة وحلالي هاي بارلمان كسيقارة أرنك لبات هذا إيه حسرت كيني وإنها كفير سدان وإي سيدة ودخصية بدن أرنك لو استوقرية ووحيدنا كفير سن وحلالي أرنك الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركه رأي وحن لا يهي إنا لله وإنا إليه راجعون لبات هذا دعدي وما أنت لبداً بريبك السعودتي مقالة مدحتي بنتلان قروة وحن كتحسينا يا إنتي كل مطي وحن لا يهي إلهي حريستي جنة السيو سيدوك لو حن لا يهي إنت كل أو أنت إلهي وبوغ ديو دتك مساكين تأهو أما قحا أما بركة عنا وحن لا يهي إلهي ويناها حسلوني إيو كالسوني أسيو إنت أكدب وحن هل كان كسو جايدين إيا باق نبداد وحن لا يهي مركهورة دولة بنتلان ومدحوينو غور ريو أرنتان إناي كهدلان حبدنا إي جوجيان دولدة إيه معارض كسور كجدا لبضبة حبده وين يسي شروط لأنا كجوجيان وين يأتران دتك مساكين تأه وشعبك يكدو لدقال ميان يعني وحن لا يهي حبدي حل من نقطه وينو أرقني خسارة دا لبتادا وينو أرقني سوماليا وحالكا غارسيي وصدن إيه لبسانو دولة نمدا دي محايا وكفا كعيسا وحوية وحبد iyo muxuu ahaay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan hawshan waxa leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahaay masiibo ayan ka bilaabin magaalada madaxdii Puntland waxa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara laakiin qadarta Rabbi ciidana ma hor istaagi kado waxa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo waxaan leeyahay halka ay hadda taagantahay hal lagu joojiyo dawladana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen madaxweynuhu ugu horeeyo raisul baarlamaanka baarlamaanka labada gole dhamaantood waxaad u dhaarateen inaad dadka shacabka oo muxuu ahay wadanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan inaad u shaqeeyaan kab ilaahay uga baqa masuuliyadda iyo xilka in saaran waa inaad joojisaan waxa laaliyo wixii xasarad keenin kara waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasarada keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinka loo istoogareeyo waa waxaan ka fiirsan waxaan leeyahay arrinka sida ugu dhaqsiya badan inuu joojiyo fursadna loo siiyo imanka baarlamaanka oo xabadu hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahaay meesha oo ay meelahay guriyahoodii ay nabad ku tagaan waa in fursad loo siiyo taas intaasan kaga gudbaya waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka isimada meel kasta ay joogan arrinkani waa dartaan meesha uu marayo horey waxaan uga hadlay garaad Cabdirsa garaad Soofe iyo garaad Jaamac garaad Ismaaciil oo wax yiraahdeen hawshan anaga la wareegnay Puntland dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd laakiin tanaad ka soo hormadhay waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu la isugu yimaado badbaadinta Puntland aan ninna muxuu ay uusan cid kale marti uga noqon waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada hoggaanka dhaqanka wax badan waa run waa la gacan bidixayay wax badan ee siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaayay ay gacan bidixayaan laakiin marna ka tagimayso inay hoggaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan arrinkan loo joojiyo muxuu ahaayay cidii tala ka geysan kadha haday mas-uuliyiin hore tahay haday siyaasiyiin tahay
oo xal nabadeed keenin kara oo dhana waa u furan tahay iyo wax garadka inta kalaba waxaan leeyahay meel kasta oo aan joogno nabad ayaa ina deeqda waxaad la socotaan waxaan ku jirnaa bilahii xurmada lahaa shuruul xurmada waxaan ku jirnaa waxaan ku jirnaa bishii dhul xaj waa mamnuuc waa xaaraan in dhiig xaq darro lagu daadiyo dagaalku waa xaaraan waa reeban yahay waa bilihii ilaahay uu xarimay in la dagaalamo waxaan leeyahay hawshaas ilaahay uga baqa ha la joojiyo halkaa ay marayso ha lagu joojiyo xal iyo wadahadal iyo in faraha wax laysku tuso oo looga gudbo wax allaaliya wixii taagan muxuu ahay wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba maslaxad u noqon kardha insha allahu saasaan soo jeedinayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.